هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما انتو كلا قلب جمعة يوتا هاي إيست أفريكا يو كي وصدح دي يبركي قلن حق يو كي والليح دي يبركي يدقيق دير حق إيست أفريكا ولله الحمد. وما لنتي عن سؤالها كسو أرورا ولا لها عن كجوابي جري ولله الحمد تبارك وتعالى. سؤال شكوات وحيلا هاي قبلها ولا لها بنات المحسنات كمدة أي واحد إلى ذهي واحد عن مغلي قيبت سواش قيبت إذا كواد لعقتها كبدأه قفك وكتر أما أيوت هذا تذكر قارنها كبد بيو يقانا تذكر قارنها أيوت هو يقانا لعقتها شيخ واحد اللي يري لقى ما حد يكرى محاك كتره وسواش قيبت إذا كواد جوابتها سواح ويا الحمد لله وكفى وصلى اللهم على محمد وعلى آل محمد. أصلك إن العقدة أيوة تدل وقلي أما هك بدل وقلي وحي أخذ وعيسى أما أي كحرنت هاي إن لقى حج يان لقى حجين لا بقضوا قضب ككواد العقدة إن لقى تبعه مال حلالة أو إن الله جميل الرسول كوحري صلى الله عليه وسلم إلهي هو جميل وإله ونكسن لا يقبل مرت يعني إن الله طيب إلهي وإله عن وطيبة ولا يقبل إلا طيبة وحنا أحسن موية إلهي ما أقبله وحن مرك أولا وحلوب هي هاي ما دام إلهي طيب يهي وإله عن يهي وحو عبادة اللي قلنا وادانا وحو أقبلايته وحنا أحسن وإن لعقتها سي أي حلالتها مرك هوري والعقدة أيو تدل إسكتر درسنا يي لو العقدة هذه أتكيد سنة سو كيد كوا سد بان أو كله وين حلالته قلب كلا بعد أيو تدل ملقا حد كرا وحيوخذ ضوء سواء الدين مرك أيو تدل هذه أذوق أتهي قف كي يودن بيجي أو أيو تدل قاعدة تي دين تيدي أتسك وضع بحسي ayu tada gacantaada soo gashana inay ku soo baxayso oo lacag aad haysato meel ku taalo kayd ay tahay aan cid ku qabsanaynin markaana lacagta lagu sii deymiyay ee 6 biloodna adigu aad iska leedahay 6 biloodna adiga lagu leeyahay oo aad ayu tada u dhig lahayd 12 ka bilood ayu tada qaatay wad ku xaji kartaa waalidkaana wad kaga xaji kartaa laakiin maxaa shardi ah إن العقدة أد كحجيسو أم والدك كذا حجيسو أد أود أولاد هاي إنهم بالقرآن يكوجها بسامينين إسلام مركانا دت كي هشيس كأود قشن المسلمون على شروطهم ما دام يجوا يوجيهم بالوالباء يتدي إن أد جانتو دي أولجيسو أني واحد باتي مركا كسو جاره إنه يصير أكو كل سويه وأنا يواركينين أنا يواركينين العقدة دي إن أد يعني كده نيسان يسو يصير رالي كأجيهين يانا ودك حج كرتا والد كان ودك حج كرتا قلب كأفراد أما سواش هو كذا أفراد وحوية العقدة أيو تدا جورتان الواحد كرين أما هك بدأ أيو حويان العقد يدو دينتي الأولي هاي أنت هتورك قاعدته وحياة كوك جدي اللي هيدنا عارض هاي سن مركل العقد دليه هاي وواحد كوك جدنا عارض هاي سن لغونا إدمين إنها تكو حاجته اللي هادو وددكي واسقب سنة سنة تاسي مركا عبادة نقن ميسي وحولة ددو وحولة ددو وانا قضبك أي قبرتو إويديسي لذلك هدي أنا دودي كرين لعقتها أي أدك حاجته نبي صلى الله عليه وعلى الله وصحبه وسلم وحو مغلي يدو الحج يو نين للبيك عن شبرما وحان كحدي حجكي أو كجودياني شبروا لنا. قال رسولك وحده صلى الله عليه وسلم ومن شبروا شبروا وأيه؟ قال وحده أخ لي وأني من ولا على النهاية. قال رسولك وحده مرت هل حججت عن نفسك؟ نفت هذه هرت ما كحجت. قال لا. قال فحج عن نفسك. هرت النفت هذا دو كحج بولين. تاند شبر ما كحجين. مركب مركب جوبت تاجنتي حجك. حجكين الأولي هاي. وحه الرئيسين النفت هذا كحجت نوحي زيادة يا صهرنا. هذا العقل بعد والدك أو بحسد أودي كرتوا مركا ينوت كحج كرتها التادي هرت دري يا شيء تي سب دري لا تكلك درة أما أديكون حج تي تشوجين
ama mareykan jooga ama australia ama soomaaliya lacagta waalidkaa lagaga xajiya ama ku xajiyaana ay jaban tahay adiguna waqtiga aanad xaji karin maadaama cibaadadaasi ay maaratay muwaasac tahay goobtii xajkana aanad joogin marka waalidkaa xajkii waad ka bixin kartaa maadaama adigu markaa goobta aanad goobjoog ka ahayn xajka masaladaasina maaratay saasay ku dhan tahay waxaan ku darayaa masaa'ilkan walilahi alxamdu tabaaraka watacaala maxiniyaha ha noqoto culimadu xidheen ma banaana maxaa yeelay xubnahaasi waxaa ka dhasha jinsiga dadka bini aadamka ah marka si dadku nasabkooda loo ilaaliyo si dadka nasabkooda loo ilaaliyo gabadh nin qabo riximkii sadohda in gabadhii loo gudbiyo la yejiso leanna aslan ninka gabadhan qaba sadohdu hooyay ahayd waa hooyadii oo kale maxram bay ahayd maxram ayay ahayd marka laa yejus walaalaheed iyo gabar kaloo ajinabiya iyo hooyadeed midina riximka gabadhaa ma siin karto maxaa yeelay waxaa la diidayaa in xidhiirka ninkeeda riximkan iyada lagu rakibay ilmaha ka dhalan doona iyo xidhiirka ninkeeda u dhexeeya iyo maxaarimta iyadoo la eegayo xubnaha taranka maaragtay culimmadu waxay yidhaahdeen arrintaas lama ogola arrintaas lama ogola su-aasha kale culimmaduna maaragtay arrintaa fataawe rasmiya ayay ka soo saareen in dadka maxaarimta ah aanay ka qaadan karin yacnihii maaragtay waxay culimmadu ka soo reebaan oo qura nin laba xaas leh nin laba xaas leh haddii labadiisi xaas ay ilmaha isu xambaaraan labadii xaas baa midi dhali kari weyday marka ukunta labadiisi xaas mid ka mid ah in gabadhii kale ay u qaado oo ilmihii labadiiba hooyo u noqdaan oo midina ukunti yeelato midina riximkii yeelato aabbuhuna wax hawadii iska leeyahay labada duri waa laba guriyo isaguu leeyahay taas wax dhibaatay kuma sugna leanna labadiiba isaga ayaa leh waa labadiisuba labadiisii dumar ahaa labada riximba isaga way u banaayeen labada riximba inay ubad u qaadaan waa la ogol yahay labadan rixime maaratay laba maaratay ugxantiisa qaaday ee dumarku ay is ammaanaysiiyeen waxa weeyaan labadaba isaga way u banaantay wakadalika haddii xaasaskiisa mid ka mid a oo matalan iyadu dhalmadii ka baxday ay riximkii xaaskiisii kale yara iyana siiso oo ay ugu tabarucdo iyana waa la ogolyahay maadaama isagu labadii xaasba uu qabo uu labadii xaasba qabo wax dhibaatihii masaladaas kuma sugna sida ay culimmadu taqriiriyeen wallaahu aclam waaxkam su-aasha kale waxay leedahay gabar walaalaha ka mid aba waxay leedahay oo xanuunsanaysa hindiya la geeyey waxay leedahay waan xanuunsaday kansar baa igu dhacay nacuudu billaah muddo dheer baan kansar kaa qabay walciyaadu billaah adduunka dalal badan baa laymariyey yacnii lacag fara badan baa igu baxday oo aan yacnihi boqol kuno maaratay dollar ka yarayn lacagtaas wax ka mida dadka iga bixiyey wixii kale oo lacag aada u fara badana ma awoodi karo inaan bixiyo waana lacag igu dayna mana rabo in deyn laygu yeesho oona deyn laygu leeyahay aan geeriyoodo sheekha waxay tiri dhulkan aan joogo haddii xubin jirkayga ka mid a sida keliyahayga oo kale oo caafimaad qaba aan keli u gado deyntaa gebi ahaanba waa iska bixin karaa arrintaas ma lay ogol yahay deyntaasi way culustaye in xubin jirkayga ka mid a aan deyntaa iskaga gudo alxamdulilahi wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafa waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna muxamadan cabduhu wa rasuuluhu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam su-aashaas jawaabteeda culimmadu waxay ka leeyihiin fataawooyin awalan asalka xubnaha jirka ee bini aadamku u baahan yahay ee laysa siiyo ilaahay dartii laysu siiyo ma ogiye in la kala gadaa ma banaana culimmada taqriirka fuqahada kulanadooda kala duwan iyo majaalistooda kala duwan si guud qaadibatan waxay isku waafaqsan yihiin xubin jirka ka mida bini aadamka inaan laba gadi karinba yacnii lacagi ma gadan karto ilaahay subxaanahu wa tacaala jirka uu ina siiyey qof qof wuu ku tabarruci karaa
inuu badbaadiyo xubin jirkiisa ka mid oo isagu aan waxba u noqonaynin laakiin in xoolo laga dayo aslan sharcan ma banaana awalan lana jirkeenna lacagi ma goyn karto waana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey lidaalika laa yajuus aslan in la gado qodobka labaad haddii la banayn lahaa in la gado nacuudu billaah waxaa ka dhalanaysa mafsado weyn in dadka inta la afduubto sida maanta dadkeenna caruurtlan aslan ma banaana maadaama aanay taasi banaanayn waxaan iyana banaanayn qofkii dhibaato ku timi sida dayn lagu yeeshay sida dayn lagu yeeshay iyo nolosha oo cidhiidhi ku noqotay oo uu doonayo ubadkiisa iyo reerkiisa inuu ganacsi u sameeyo oo nolosha uu meel maxaan ku dhahdaa maaragtay iska saaro inuu marka xubnaha jirkiisa qaar ka mid yidhaa waan iibinaya taasna waxa weeyaan waa xaram weeye iyana laa yajuus ma banaana dayn kasta oo lagugu leeyahay ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala inuu deynta kaa bixiyo axaadiista rasuulka waxaa ku sugan sala allahu aleyh wasalam qofka deymoobee dayn lagu leeyahay ee ilaahay isku xidho ee doonaayo deyntaa inuu iska gudo ilaahay baa ka guda ilaahay ayaa ka guda oo adduunka hadduu kaaga gudi waayo aakhira ilaahay baa kaa gudaya innama alacmaalu biniyaat wa innamaa likulli imrin ma nawa qofka niyadiisa ilaahay eegaya haddii adduunka ilaahay uu ku arko inaad lacag haysan adduunku ayuu ilaahay kaaga gudaya subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu ku fududeynayaa wasiiladii aad lacag ku heli lahayd ee ilaahay uu deyntaa kaaga gudi lahaa adigoo marka deyntii doonaya inaad iska gudto awoodna aanu helin haddaad sidaa geeriyootana ilaahay baa kaa gudayo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wusaaha marka aakhira iyo adduunkaba ilaahay baa kugu kaalmaynaya ilaahay ayaa kugu kaalmaynaya marka wax ilaahay kaalmadiisa aad inaad ku weydiisato mooyaane inaad jirkaaga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga yacnihii inaad tidhaahdo maaragtay ma banaana ma banaana ma banaana waana camalkii jaahiliyada oo dadkii gaalada ahaa ee jaahiliga nebi maxamed intaan la soo saarin sala allah alay wasalam caruurtooday gadi jireen oo ay maaragtay ku deyn bixi jireen walciyaadu billaah marka arrintaasi ma banaana aslan ma banaana su-aasha ugu dambaysa walilahi alxamdu tabaaraka watacaala gabar baa waxay leedahay sheekhow waxaan doonaynaa xijaabka dumarka ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey ee ilaahay qur-aanka uu ku yidhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabibihinna nebi allow yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhinna min jalaabibihinna nebi allow gabdhahaaga iyo dumarkaaga iyo gabdhaha kale muslimaadka ah jidhkooda ha ku raariciyaan min jalaabibihinna xijaabkooda nooca loo yaqaano jalaabibta sheekhu wareer badan baa ka taagan dadkii gabdhihii waxoogaa qoorta khimaar yar intay ku qaateen iyo cabaayado jidhkoodii suuraynaaya ayaa waxay leeyihiin waa xijaab sheekhow masaladaa waxaan doonaynaa inaad noo faahfaahiso xijaabka sharciga ah ee qofka muslimadda looga baahan yahay waa maxay maadaama waqti aanan haysan oo dhowr daqiiqo annaga aadaankaygi ka harhsan yahay haddii aan soo koobo walaalayaalow waxa weeyaan rasuulka sala allahu calayh wasalam axaadiis wuxuu inoogu sheegay ina aliimaana la yakhliq iimaanku wuu gaboobaa kama takhliqu maaratay athawb sida maradu ay u gabowday u noqoto duugga ayaa iimaanku wuxuu duug ugu noqdaa qalbiga qofka waqhtiyadii dadku ay aada u fiicnaayeen xijaabku sare ayuu socday iyo xishoodka iyo anshaxa hadda intan internetku soo baxay ee fidnooyinku dhaceen ee aynu iswada dilay ee masiibooyinku dhaceen ee qaar maxaanku dhahdaa culimada dadka laynayaa soo baxeen waxaad moodaa waxoogaa diintiin laga ilbaxay walciyaadu billaah iimaankii inuu waxoogaa inaga daciifay oo diintii shalay qur-aankii iyo sunnadii nebiga iyo xijaabkii sharciga ahaa ee shalay ay culimmadu inoo sheegayeen ee aynu wada naqaanay
in maanta waxoogaa laga ilbaxay ayaad moodaa. Aslan walaalyaal diinta lagama ilbaxo, laakiin iimaanka ayaa marna nusqaama oo qofka xijaabkii sharciga ahaa inuu la yimaado ayuu ka maaratay ayuu ka daciifaa. Marna qofka iimaankiisa sare u kaca oo iimaankiisa ayaa ku bixiya inuu intuu ilaahay ka baqdo uu xijaabkii sharciga ahaa dhammaystiro. Mar walba gabdhaha waxaa waajib ku inay jirkooda asturaan. Mid kasta oo jirkeeda asturtay haba kala fiicnaadaane caaymayno, waa soo dhaweynina, laana iimaanka dadku isku mid maaha. Qof walba iimaankiisu heer buu taagan yahay. Gabadh iimaankeedu wuxuu taagan yahay inay cabaayad gacmo dheer xidhato oo qoortiina waxoogaa khimaaro xidhato, dadaal bay la timi. Laakiin inay sii dadaasho oo gabadh cafiifada ahoo yacnihii intaa xijaabka inay kasii kordhiso ayaanu ugu yeerinaa. Laakiin asalka xijaabka sharciga ah oo gabdhaha saalixaadka ah ee multazimaadka ah ee culimada ah ee ilaahay maaragtay ka baqaya xijaabka sharciga ah oo maxaan ku dhahdaa dhammaystirani waxa weeye shuruuduu leeyahay. Awalan, marada ay maaragtay ku xijaabanayaan waa inay tahay maro culus oo aanay indhuhu ka dusaynin, oo cabaayadahan khafiifka ah ee jirkiina marka xirataan jirkii ku dhagaaye suuraynaya waa inaanay ahayn. Waa inaanay ahayn, waa qodob, waa qodob. Waa in ay maradu tahay mara jirki maaratay mara culus oo yacnihii maaratay, isla markaa maradaasi waa inaanay ahayn maro jilicsan oo jirkii sifaynaysa. Markii jirkii xidhato yacni gabdhaha xuminiheedii kala gonaa aan la arkaynin, maradaasi waa inaanay indhuhu ka dusahayn oo khafiif aanay ahayn. Maradaasi waa inay noqotaa maro thiyaabu shuhra, macnaha maro dadku indhaha maaratay aan yacni dadka ka duwaniin. Thiyaabu shuhra waxaa la yidhahdaa maro indhaha maaratay dadka kale waxay xiran yihiin ka duwan. Gabadhu lama rabo inay ku xijaabato maro keligeed gaaru ah oo qof kastaa markuu arko sida matal mid harag shabeel oo kale weeg ama midabka libaaxa weeg yani oo dadku yani fani indhaha ay la raacayaan ilaa waaba xijaab yah oo iyadu inay dadka indhaheeda soo jiidato lama ogola. Maradu waa inaanay ahayn maro aada u qurux badan. Waxaa jira maro culus oo indhu aanay ka dusaynin oo maaratay laakiin aada iyo aada u qurux badan oo dhaldhalaalaysa oo xasowo leh. Maro yacni dadku markay inta inay indhaha la raacaan waa inaanay maradii ahayn. Maradaasi gebi ahaanba waa inay jirkeeda wada asturtaa madaxa ilaa lugaha. Gabdhaha addimadeedu xataa ama bawdiyaheeda ama waxa loo yaqaano cagaheeda hoose waa cawr. Labada gacmood iyo wejiga oo qura ayaan dumarka cawro ka ahayn. Labadaada gacmood iyo wejigu cawro maaha. Gabdhaha qaar baa wejigooda asturta, waa sunne sida raajixa ah. Sida raajixa waa sunne, waajib maaha. Marka labadaada gacmood iyo wejigu inaad banaysato way kuu bannaantay. Laakiin jirka intiisa kale marahda aynu sheegnay ee ah maro culus indhuhu ka dusaynin, maro adiga gaar ku ahnayn oo dadka kale aanay xidhan, maro qurux badan aan ahayn, shardiga shanaadna maryaha noocaasa markaad isku astureyso waa inaanad uunsi iyo cadar aanad ka buuxin. Waxaa jira gabdho iyagoo maryo fiican ku maartay intay kusoo asturteen jilbaabkii ka tushay oo si wacan isu xijaabay, haddana yacnihi cadar iyo uunsi maryahooda kusoo shidaya. Arrintaasi waa xaraam, waa xaraam weye, ma banaana sharciga Islaamka. Gabadhu markii gurigeeda joogto inay cadar iyo uunsi isku shido waa loo ogol yahay oo aanay ragga ajaanibta la joogin. Laakiin marka ay suuq qaadayso rag ajaanib u baxayso, in urteeda ay raggu maxaan ku dhahdaa qoodhi ay soo uriyaan oo markii kusoo dhawaadaan marka lama ogola sharcan. Rasuulka axaadiis badan baa kasoo aroortay. Imaamu Nisaa'i wuxuu soo saaray uu rasuulku leeyahay sal alla salam, ayuma imra'a istacdarat, qof kasta oo maaratay dumara oo cadar iska soo buuxisay oo famarat maaratay calaa qowmin, yacnii meelaha ragga shaaricu jooga soo martay, liyajidu riixaha, si urteeda raggu ugu udgoonsado, rasuulku wuxuu fahiya kada wa kada. Yacnihi ilaa ruwaadka qaar uu yidhi kuwa zinaysta bay ka mid tahay, oo dee zino inuu ninkani ku dhaco haddaan iyada laga zinaysan baa laga baqayaa, oo raggii ay maaratay kiciso qariisadoodii ay ragga dumarka la raadsadaan walciyaadu billaah. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, ilaahay idin barakeeyo, annaga adaankaygii baa dhacaya.
ان waxaan ku gabagabeynayaa mowduucaas ilaahay idin barakeeyo waliyina life ka share gareeya intina kalena waxaan idin kaga tagayaa anaga salaadi baan galeyna aadaankii baan noo jooga waxaan leeyahay jazaakumullahu khayr isma dhaafno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh